كورنتي هبون طا وضيال واحد كسور دواتان مركلة متكلوا كمدة وبرنامج شدي وحقبت كوزارة دوح برشة قرن كأي طب بركة حرف ضح وزارة دو مرول بهم جود ويا هالسدي أي أجوك تين لحيد هرو مركة أرضيدا أي واحد لسوق بن قابسة وزارة دو سوق بن قابسة هندسة وسير كوك يعني كاس أو إن أرضيدا الدوكسية دخوص اللوقة بتصدح إشلو أو الضلحيس هي تمشلين هي إصدح قال دين على أرضيدا تاسي أو لوجو تلقى لإني كوجاران الجبل كعرتا نعود قبو جارهان مجال مدحه gobol qasim ardayda dugsiyada ayaa waxay ka dhaqaaqeen garoonka boqor fahad ee ku yaala magaalada madaxda jabuuti ee degmada balbala halkaas oo ay ka soo qayb galeen munaasabadaas ardayda ay ku soconayeen waalidada dhalay ardaydaas oo wajiyashooda farxadda aad ka dheehanaysay sidoo kalena iyagu aad ugu niyatana ardayda ayaa iyaguna sidoo kale munaasabadan aad u soo dhaweeyay waxana halkaas loogu diyaariyay gaadiid ka socda xarunta Sunny Hill Center iyadu ku taala degmada ama gobolka Arta ee wasaaradu ay leedahay xaruntaasi oo qaabilsan dalxiiska tamashleynta iyo sidoo kale dhinaca cilmiga hoteelada iyo barashada aqoonta dalxiiska ardayda ayaa gaadiidkaasi ka dib markii basaskaasi ay raaceen waxay halkaas uga gacan haadiyeen iyagoo aad u faraxsan waalidintooda iyo dadkii dhamaan goobtaasi iyagu u joogay munaasabadaasi sida weyn loo soo aga سيمي اي وزارد وح برشادة قالن كي يتوبر كحرفاده اي سوق بنقابي سي والدادة اي ارضايدة اي اقاسمياي شدوكسية دا اي صدو كلا مسولين تا وزارد وح برشادة قار كمي دا اي هالكاس اوغ عن هادي ارضايدو كدي مركي اي كدقا قين قوب تاسي اي اكي او اسي جيدا قوبل كا عرطا اي اساقو اي كو غاريين مغال مدح دا قوبل كاسي عرطا waxayna ahayd munaasabadan mid aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen dhamaanba masuuliyiinta kala duwan iyo waalidada iyagu dhalay ardaydaasi oo aad ugu riyaaqay munaasabada saddexda cisho ee dalxiiska iyo isdhexgalka ardayda yaryar iyada loogu talagalay faadmada rash balada waxaan dhalay ramadaan deeq axmed waxaan ka salaamayaa digteerada macallimiinta ugu horeeyay madaxweynaha dalka iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid oo leeyahay mabruuq waa ku mahadsantiin koofimooga dabadi u badka farxadooda shucuurtooda lama koobi karo wallahi sa u faraxsanayna dad aragtid shantii subaxnimo hordinaga kiciyo ka caawiyay waan hamsaanay lahayeen waynu ku mahadinayaa baan leeyahay de haye waa mahadsantiin salaam aleekum kadibna waxay ardaydu u dhaqaaqeen dhinaca iyo gobolka Carta iyagoo halkaasina ay sii galbinayeen ciidamada gendarmeriga ee dalka jamhuuriyadda Djibouti si ay u sugaan ammaanka caruurtaasi ee iyagu ku sii socda xarunta gobolkaasi Carta waxana halkaasi si weyn iyagu kadib markii ay gaareen magaalada Carta ee gobolkaasi ku soo dhaweynayay ardayda iyakuna gobolkaasi ka socda oo si weyn u soo dhaweeyay waalidada iyo dhamaanba dadka iyaku gobolkaasi ku dhaqan oo iska xil saaray xarunta Sunny Hill Center inay ku soo dhaweeyaan ardaydaasi kadibna ardayda ayaa loo qaaday goobaha loogu talagalay inay seexdaan qololka jeefka halkaas oo loogu diyaariyay sariirihi iyo goobaha ay ka daawadaan sidoo kale aflaamta caruurta iyagoo loogu talagalay in ay si niyad sami ay halkaas u joogan waxa kale oo caawinayay macallimiin iyaga loo tababaray kalkaalinta iyo taakulaynta ardayda yar iyo sidii ay mar walba ugu jihayn lahaayeen ay u garab joogi lahaayeen ardayda ayaa qof walba ama arday walba wiil iyo gabadhba la siiyay sariir u gaar ah halkaas oo isagu uu seexanayay muddada saddexda cisho ah ee loogu talagalay in ay ku nastaan kuna dalxiislaan gobolkaasi Carta gaar ahaana xarunta Sunny Hill Center
ee gobolka carta ku taala ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyadu hoos degta muddadii ay joogeen caruurtu goobtaasi ayaa sidoo kale wasaaraddu waxa ay u diyaarisay oo loo qaban qaabiyay ciyaaro kala jaadjaada kuwaas oo isku jiray ciyaaraha dhinaca maskax furidda ama kobcinta caqliga iyo caruurta aqoontooda ciyaaraha oo iyaga u gaara sidoo kalena ay u dul joogeen oo ay ciyaarsiinayeen macallimiin loogu talagalay in ay ardayda muddadaasi saddexda maalmooda ay garab joogaan caawiyaan kalkaaliyaan sidoo kalena ay aqoonta maskaxdooda ciyaaraha farxadda intaba ay la garab joogaan waxaa kaloo wehelinayay waalidada qaar ka mida gobolka qaarta ku dhaqan iyagoo iyaguna si weyn ula qayb galay waalidadaasi ciyaarahaasi ardaydu ay samaynayeen oo iyaguna la qaybtamaayey dareenkaasi waayo waxa uu ahaa kan ama barnaamijkan mid loogu talagalay isdhexgalka ardayda gobolka carta iyo kuwa magaalo magaxda ee caasimadda Jabuuti laga qaaday waxaa kaloo ka mid ahaa dhinaca farshaxanka iyo dhammaanba ardaydu nin walba waxa uu khibrad iyo haybad u leeyahay iyo ciyaarta uu jecel yahay oo qayb walba iyaga loo qaybiyey ama koox walba loo qaybiyey in ay la siiyo waxyaabihii ku habboonaa in ay muddadaasi saddexda maalmooda ku dhammaystaan farxadda raynraynta tamashlaynta iyo dalxiiska ee ardayda loo diyaariyey runtii waa barnaamij wasaaradda oo uu hormood ka yahay wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud ay si weyn iskugu hawshay sidii arrintaasi ay u dhici lahayd waxaa kaloo arrintaasi ay ahayd mid iyada loogu talagalay in ardayda lagu ilaysiiyo muddadii guriya jooga ee xanuunka COVID sagaal iyo toban ciyaarahan ayaa ahaa kuwa nooc walba leh oo ay sida waalidaduna ay kala qayb galeen ardaydana qayb qayb walba mid walba halkii uu jeclaa ama ciyaar u gaara loogu talagalay sidoo oo kale ciyaarahan ayaa waxay ahayn kuwa ka dhacayay goobo bannaana oo iyadu ku taala xarunta Sunny Hill Center dhammaantoodba waxaa halkaasi iyaga garab joogay ardayda macallimiintaasi loogu talagalay in ay caawiyaan ciyaarsiiyaan farxadda la qayb tamaam ardaydana muddada saddexda maalmood ah iyaga loogu talagalay in ay garab joogaan ciyaarahan ayaa waxay ahayn kuwa nooc waliba leh oo ardayda aad u soo jiitay sidoo kalena farxad weyn u ahayd in ay ardaydu muddada saddexda maalmooda ku qaataan magaalo madaxda gobolka carta ee iyaduna cawda qabow ciyaartan ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay midda kiishashka ama bacaha lagu ordo ee lagu baratamo sidoo oo kale waxaa halkaasi aad ka dheehanaysaa farxadda ardayda ee qayb qayb walba iyo goob walba oo ay joogaan iyo sida loo garab socdo sidoo kalena waxaa loogu talagalay in ay baabuurta gurmadka degdega mid ka mid a ay wasaaradda caafimaadku u qaban qaadisay ee gobolkaasi carta qaybta ay ku leedahay ama xafiiska dhinaca caafimaadka ciyaarahan kala duwan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa ciyaaraha dhinaca dabaasha ama barkadda dabaasha ee loogu yaqaano biisiinka halkaasi oo ay xarunta Sunny Hill Center goobtaasi ay leedahay waxaa iyaguna sidoo kale caawinayay caruurtaasi yaryar ee ardayda ah macallimiin loo tababaray si ay u dabaalsiin lahaayeen ardaydaasi yar ee ay ula qaybtami lahaayeen farxaddaasi waxaa kaloo taasi ka mid ahayd in iyaga loo diyaariyey qalabkii dabaasha oo iyaga halkaasi magacayga waxa weeyaan Raabica Naasir Qayaad waxaan ka dhigtaa iskuulka Xasan Guuleed waxaan dhigtaa klaaska Sanfinaane waa biisinkii wuxuu ku yaalaa centerka Sun Hill cartu ku yaala waxaligeeri kaala istaash waa la baxaya centerka lagu baxaya istaash marka hayaa iri oo soo socday iminkana waa ka biisinkaa ku jira markii ugu horeysay waan baqayay meelakiisa iminkan farxay sheefka macalimiinta iyo sbarteerkeena ayaa u mahadnaqaya iyo tiriteerkeena iyo wasiirka waxaa la ydhaha magacayga nasriya jaamaca gabad waxaan u imanay dalxiis baa u imanay markaana waxaan doonayna inaan u mahadnaqno macalimiyaasha dirteerka iyo wasiirka goobaha ciyaaruhu caruurtu ku ciyaaraan ee ku taala xarunta dalxiiska tamashlaynta iyo hoteleynta ee gobolka carta
ayaa sidoo kale caruurtu waxay ku qaateen waqtiyadooda dhinaca ciyaaraha oo ay halkaasi kaga qayb galeen iyaga oo si weyna farxaddaasi aad uga arkaysay wajiyaashooda. Qaybaha ciyaaraha ee goobtaasi ku yaalla ayaa mid walba uu ka qayb galay dhinaca caruurtu oo ay ku qaateen jimicsiga ciyaaraha iyo qaybaheeda waxaan ka dhigtaa isgoolka xasan guleed, waxaan joogaa carta istibaashka, waxaan ku jiraa jeega koroniidi bakoos baa baxo, waa ciyaara aad iyo aad bay qurux badan tahay oo faraxsanahay. Mustahaadi diriye bukuul, maantaan faraxsanahay, farxaddaydana ma qiyaasi karayo. Waxaan u mahadcelinaa macalimiinta iyo kuwaaltana keenayba, waad waramaasantihiin kuwaaltan igu soo dhaweeyana macal hablaha macalimiintana oo waramaasayin ayaa raarta oo sarmaas baranay bismaantaan faraxsanahay oos wala baranay cimriga inta ka dhiman mid loobi karaa intaan maa labada maalmood maanta joodan faraxsanahay wadada may loobi doono waan maasantihiin. Sidoo kale waxaa magacelinaynaa wasiirta Mustafa Maxamed Maxamuud waamaasan yahay isaduna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaad. Magacaygu waa Mustafa Daahir Buux, waxaan ka mid ahay baafaada animaterada baafaaga caleyne hoteelkana carta. Shalay iyo darad baan joognaa, farxad aad iyo aad weyn baa ka muuqata hoteelkan. Waxaa soo yimiday ciyaarkii caasimada juuti iyo ku yiray carta, annagoo ah maartaydana bilowgii colony de vacance amba vacancekii caruurta yar. Markaa aad iyo aad baan maartaydana ugu soo dhibeen hoteelkan, ciyaarku aad iyo aad baan u dhaceen. Ciyaaro kala duwan ba ciyaareen, waxay soo arkeen hindiya dhaqankii ciyaarkoo atelier aakh iyo waxbay sameeyeen. Caruurtu aad iyo aad bay u faraxsanyihiin, way is barteen caruurtii juubtii iyo caruurtii maartaydana raacartaa. Waxaan hadda aad iyo aad sale wasiirkeena Sonesolans Mustafa Maxamed Maxamuud oo initiative-ka lahaa, aan sii kaa inspector-keena Cabdiqaadir Daahir aad iyo aad ba dhammaanta u salaamayaa. Sida oo kale ayaa waxaa ardaydani loo qaaday in la geeyo goobta lagu maro socodka nabadda ee gobolka carta caan ku yahay, halkaasi oo ardayda loo diyaariyey weliba awr raraysan. Waxaana qayb weyn ka ahaa in sidoo kale loo diyaariyey dhinaca dhaqanka. Awrkan ayaa waxa uu ahaa mid loogu hindisay oo dadka gobolka carta ay u diyaariyeen sidii ay awrkaasi u hogaamin lahaa caruurta, sidoo kalena ay u baran lahaayeen goobta socodka nabadda ee degmada carta sanad walba ka dhacdo. Ayaa ardaydani la geeyey halkaasi oo ay socod ku mareen goobtaasi iyagoo ay wehelinayeen ciidamada jandarmaariga iyo sidoo oo kale macalimiinta iyaga loogu talagalay inay ardaydaasi la socdaan, iyadoo lagdaba waday sidoo kale mid ka mida baabuurta gurmadka degdega ee ambalaaska si haddiiba ay waxaalad degdega u imato ardaydaasi loo caawiyo. Waad arkaysaan iyagoo sidoo kalena soo daawaday goobaha qurxoon ee bilicsan ee dalxiiska ku habboon ee gobolkaasi carta. Halkaasi ayaad ka arkaysaa ardayda oo gaaray goobta iyo sidoo kale inay daawadaan buuraha gobolkaasi carta. Waxaana sidoo kale ay soo barteen qaabka awrka kolka la raro loo fuulo waana ka iyaga oo fuushan, kadibna waxay u soo noqdeen magaalada iyagoo halkaasina qaybaha kale ee dalxiiska ee magaaladaasi iyagu gaaray. Ardayda iyaga dalxiiska ku jiray ayaa waxaa la geeyey goobta farsamada gacanta qaabilsan ee gobolka carta ku taalla, halkaasi oo ay taalo warshadda iyadu dhagaxa jabisa ee qaabilsan dhinaca wax soo saarka xagga farsamada gacanta.
caruurta ayaa halkaasina waxa si weyn ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta iyo hawlwadeenada goobtaasi iyagoo halkaasina sidoo kale wehelinayay oo uu hor socday ardayda kormeeraha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan gobolkaasi cabta xasan cali ardayda iyagu wiilayay gabdho ka koobnayd ayaa halkaasi lagu tusay qaabka warshadaasi ay u shaqayso ee ay u jabiso dhagaxa sidoo oo kalena ay iyadu hawsheeda u qabato waxaana sidoo kalena ay soo daawadeen qaabka dhagaxdaasi iyada makiinadu ay u jajabiso ama ay u habayso iyadoo macno dheeraad ah sidoo kalena laga siiyey iyo qaabka hawshaasi halkaasi warshaddu ay u shaqayso macallimiinta iyo dhammaanba mas-uuliyiinta la socotay ayaa halkaasi iyagu si weyn ardaydaasi ay u soo arkeen qaabka goobtaasi ay u shaqayso iyo sidoo oo kale howlaha ay qabato farsamooyinka kala duwan ee halkaasi lagu qabto waxaana micno iyo faahfaahin dheeraada laga siiyey ardayda dhammaanba howlaha goobtaasi ay qabato ee dhinaca farsamada gacanta qaabilsan ee gobolka carta ku taala muddada saddexda cisho ee ay ku sugnaayeen ardaydu gobolkaasi carta ayaa sidoo kale waxaa iyada si weyn loogu diyaariyey goobaha cuntada iyada oo qaybta baqaaxida ama restaurantka ee ay leedahay xarunta Sunny Hill Center iyadu si weyn ay u soo dhaweysay saddexdaasi maalmood halkaasi oo ardaydu ama caruurtaasi ardaydaasi ay si weyn oo hagar la-aana maalintaasi iyo dhammaanba adeegooga dhinaca cuntada goobtaasi ay ugu talagashay oo loo diyaariyey dhammaanba waxa halkaasi ardaydu ay ku qaateen waqti farxad iyo xiiso iyo reyn hadan maxamed ibraahim iskoolka waxaan ka dhigtaa cj stad shalay waxaan ka imanay xaafadeeni carta imanay markaas annaguna ma ku faraxsanahay tuu noo miday isaguna uu nagu faraxsanyahay maalintii lasoo gabagabaynayay munaasibaddaasi ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha mustafa maxamed maxamuud oo ay weheliyeen guddoomiyaha gobolkaasi ee carta mudane sheekhu guddoomiyaha golaha maamul iyo sidoo oo kale marwada maayarka magaalo madaxda jabuuti marwo faadumo cawaale cusmaan ay gaadheen magaalada carta halkaana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta Sunny Hill Center iyadoo halkaasina lasoo hor qaaday awr uu fuushan yahay mid ka mid a ardayda dugsiyada ee dalxiiska u baxay wasiirka iyo mas-uuliyiinta oo ay hareero socdaan ardaydu ayaa waxay goobtaasi soo galeen kadibna waxaa lagu soo dhaweeyey sacabdiiran iyo sidoo kale farxad halkaasi oo ay ahayd inuu la qaybtamay halkaasi oo uu la qaybtamay wasiirka waxbarashada qaranka Mustafa Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta la socotayba dhammaanba ardaydaasi oo ay kala qaybgalayeen maalintaasi dalxiiska saddexda cisho ee loo qabtay ardayda dugsiyada wasiirka ayaa soo booqday ardaydaasi goobaha loogu talagalay ee ay ku ciyaarayeen iyo sidoo oo kale goobihii iyo qaabkii ay ardaydaasi loo hayay muddada saddexda maalmooda sidoo kale wasiirku waxa uu soo arkay ciyaaraha kala duwan ee kala jaajaadka ee loo qabanqaabiyey isaga iyo waftiga wehelinayay oo ay si weyn ula dhaceen wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa isaga laftarkiisu halkaasi kala qaybgalay ciyaarahaasi si uu la qaybtamo dareenka farxadeed ee ardayda iyo sidoo kale si uu u tuso inay wasaaradda waxbarashadu ay mar walba garab joogto ardayda oo ay heegan un tahay wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa dhammaanba goobihii kala duwanaa ee ardaydaasi loogu talagalay muddada saddexda maalmooda in ay ku ciyaaraan ku caweeyaan iyada halkaasi soo arkay sidoo kale wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud iyo wafdigu waxay sidoo kale soo gaareen goobta iyadu biisiinka ama barkadda dabaasha halkaasi oo ardaydu
ay ka mid ahayd goobaha ay sida weyn ugu soo ciyaarayeen ee ay ku qaateen waqtigooda nasasho. Waxaan u halkaasii ardayda ku wareystay qaabkii ay muddadaasi saddexda cisho ah ay u joogeen iyo wixii ay kala kulmeen, iyagoo ardayduna sidoo kale si weyn wasiirka ugu riyaaqay imaatinkiisa iyo la qaybtankiisa farxaddaasi. Waxayna halkaasi ugu soo bandhigeen qaar ka mid a ardaydu sidii ay goobtaasi muddada saddexda cisho ahaa ugu ciyaarayeen, iyagoo ay wehelinayaan macallimiintii loogu talagalay in ardaydaasi mar walba garab joogaan. Wasiirka iyo mas-uuliyiintuba si weyn ayay hawshaasi u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wasiirku waxa ay ardaydaasi hortiisa ku soo bandhigeen qaabkii ciyaaraha kala duwan ee dhinaca bannaanka ka dhacaya ay iyagu u qabanqaabiyeen, halkaasi oo wasiirka iyo mas-uuliyiintuba si weyn hawshaasi loogu soo bandhigay qaabkii ardaydu ciyaarahaasi ay u ciyaariyeen muddadii saddexda maalmood ahay ee ay ku sugnaayeen magaalo madaxda xarunta gobolkaasi Carta. Wasiirka laftarkiisa ayaa halkaasi kala qayb galay ciyaarahaasi qayb walba oo uu gaadho. midnimo lagu abaabiyo dheergarad ushan ugu dhiibo abaabulin toosan baan nahay dhalinyaroiyo midnimo lagu abaabiyo dheergarad ushan abaabulin toosan baan nahay muruqiyo itaalkay bulshadu irkatayno nahay gudoomiyaha gobolka Carta Mudane Sheekhu ayaa isagna sidoo kale sheegay in ay qayb ka tahay barnaamijkan inuu yahay mid wasaaradda waxbarashadu mid lagu hambalyeeyo oo lagu ammaano mudan. Mayorka magaalada madaxda Jabuuti Marwo Faadma Cusmaan Cawaale iyadna munaasabadaasi ka hadashay ayaa si weyn u soo dhaweysay. Wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay qayb ka tahay barnaamijkan barnaamijyada wasaaradda waxbarashada qaranka, isla markaana uu yahay mid isagu sii socon doona sidii ardayda hawshaasi mar walba loo garab joogi lahaa. Waxaana intaasi ku soo dhammaaday guud ahaanba barnaamijkaasi saddexda maalmood ka socday gobolka Carta oo ah mid wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee uu hormoodka ka yahay wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud soo hindistay si ardayda dareenka iyo wadaninimada intaba loola qaybtamo, loona baro, loona xoojiyo isdhexgalka ardayda. Tani intaanu dib u kulmi doono waa xarunta Caribbean oo barnaamijkani soo saartay. Dhammaantay oo isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.